شركه سم غاس هي سو وين او غدح موقت عرو غنعسيات كي تبناد سومالي لان او لغد افري هوتيل منصور مغالدا هرغيسا او غورن سعيد حسين يوسف عدان وينه قدوميه كخيغن كا سم غاس يا فافاين كبخيه اديغدا عصرغا شركه سم غاس او كرديين كواس او اي كو سو بندغين عرو غنعسيات كن ان وحن الكني اادياد ان او فرحسن هاين ان كو سو قيب ولا شركه هان عرودي تبناد روتا غنعسيغا سومالان اي قباتو تاس او لغو قوانايو een hotel mansor shirkada somgas oo ah shirkadii ugu horeysay ee gayiga Soomaaliyeed keenta gaaska cuntada lagu karsado oo imika nusqa ay jirtay ee 20 sano ku sii cagaagaynaysa ayaa waxay soo bandhigtay bulshadeeda agayb kala duwan oo aad iyo aad tayadooda loo hubiyay waxa kamid ah anti caagahayd oo combustible cylinderka ah anti caaga waa han fudud waxaan laga dhaxar karaa heer gaasto ay marayso een waxa halkaan hayna haanti kalena waa hayna ee mental ka idiyadna aad u wanaagsan haami kale waxaan hayna 6 kg 6 kilo qaada oo dharigoodi iyo wuxuu wada saaran yihiin oo iyada ah haan boorti bala oo qofku halku doono u qaadan karo haduu xaflad leeyahay haduu miyig u baxayo yaa haduu meel ka tagayba u qaadan karo gaariga sidax saaran karo waan hayna waxa kale oo sanadkan aanu carwada aad ugu soo bandhigayna oo ku cusub regulator la yiraahdo safety regulator kaan kor u hayo Regulator gaasi waxa ku jira sensor automatic ah dareen buu leeyahay isaga ku rakiban hadii uu dareemo in gaastii ay si khaldan guriga ugu baxayso ama shooladii iyo tubada ay kala furteen ama haanti iyo tubada ay kala furteen ama tubadu meel ay ka yara dilaacday ka sameeyayse leak ka sameeyayso shaqada si automatic ayuu joojinaya waxaan ka raaysan doonaa dadkii macaamiisha ka aman jiray ama gaas baa igu socota ama maxay heeday shooladii baa san noqotay ayaanu ay dadku ka marmi doonaan waa qalab safety regulator baa la yiraahdaa waa shirkadii koowaad ee keenta ayaa u nahay sharaayiga kale ee waddankoodu ma hayaan kayigeena Soomaaliyeed oo markii goorisa la keenay qalabkan waxaan ku sameynay qiimo dhimis 25% 50% baan isaga ku sameynay marka waxaan doolinaa cidii ka faa'iideysay inay ka faa'iideysato oo iibsato adeeg kale badan oo ka waan soo bandhignay shooladaan hayna kala duwan noocyo kala duwan macaamiisheeda waxaan ugu mahadnaqaynaa inay ka soo qayb galaan carwada oo qiimo dhimista waafiga aan sameynayna ee 25% alaabta kala dhana aanu saarnay inay ka faa'iideystaan oo ino yimaadaan muddo carwada ay socoto